xarun ay leeyihiin. xaruntan sida hore loo sheegay ilaa ay muddo soo socotay. waxaa aad aad ugu faraxsanahay UMBS iyo dadka soo wada shaqeeyay in si daahfurnaan ah loogu shaqeeyay markii soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambaniya ajnabi ah. aakhirkan waxaa ku guuleystay halka maanta dhisa aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisa ayagana aad ugu mahadcelinaa shaqaday meeshaan ka bilaabeen. wadamada si gooni ugu mahadcelinaya waxaa ka mid wadanka Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 million ah ayaa halkan lagu dhisayaa. waana ujeedin waa basement oo ground floor-ka ah iyo saddex kale storage ah. waa basement oo lagu daray saddex dabaq. marka waa dareemi kartin waa dhisme weyn ah. marka waxaan mar labaad mar saddexaad ugu mahadcelinaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigration-ka ah oo muujiyay karti ah agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyada Koofi iyo agaasimaha ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha oo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda ugu dhabar adeegeen. waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay raadiyo 15 January 2021 inuu dhismahan u dhammaado lagu furi doono furayaasha lagu wareejin doono immigration-ka. mar labaad ma saddexaad saxaafadda waxaan ugu celinaa mar labaad si uu garab taagi yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ama ay u soo tabiyaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. waxaa idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.